duurnimo Jimca taariikhduna ay ku beegan tahay 22 bisha Abriil sanadda 2022. Ku soo dhawaada warka duurnimo ee shabakada Sirta Media. Sida caadada ah, shabakada Sirta Media ayaa idin soo gudbinaysa xog hoose oo sir ah oo inoo soo diray qoraaga ugu shacbiyadda badan baraha bulshada ee Seraar Xade. Haddaba ka bogta xogta oo dhammaystiran, maxaad ka taqaanaa shaqsiyadda xildhibaan Xasan Cabdinuur Cabdi oo ay dhisayaan kaligii taliyaha arxanka daran ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo adeegihiisa Cabdicasiis Lafta Gareen, lana doonayaan inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya? Wax badan oo aadan ogeyn ka baro wiilka dhawaangalka ku ah siyaasadda dalka. Kadib qoraa Seraar Xade ayaa waxa warbixintiisa ku bilaabay. Waxaan qormadayda uga hadlayaa xildhibaan Xasan Cabdinuur Cabdi oo u sharaxan guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya wiilkan dhalinyarada ah siyaasaddana dhawaangalka ku ah. Waxaa dhisaya madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen iyo kaligii taliya inuu Farmaajo. Saddexda nin ee aan kor ku soo sheegnay dhammaantooda asal ahaan waa isku beel oo waxa ay kasoo wada jeedaan beesha Mareykan. Ujeeddada dhabta ah oo ay Lafta Gareen iyo inuu Farmaajo u dhisayaan adeega Xasan Cabdinuur Cabdi waa inuu ku beel yahay islamarkaana u fulinayo wax walba ay u soo jeediyaan dhagarqabi Lafta Gareen iyo kaligii taliya inuu Farmaajo, dhibaatana ku ah jiritaanka dowladnimadeena. Waxaana labada nin ee kala ah Lafta Gareen iyo Farmaajo ay meel sii dhiganayaan haddii ay u dhawoodo inay gacan ku haynta iyo maamulidda baarlamaanka 11-aad u adeegsadaan. Wiilka yar ee siyaasadda ku cusub, dhagarta labada qaran dumis ee kala ah inuu Farmaajo iyo Lafta Gareen, waxiriyadooda u rumowi doontaa markay ay ku guuleystaan qabashada xilka guddoomiyaha baarlamaanka. Xildhibaan adeega Xasan Cabdinuur, labada dhagarqabe inuu Farmaajo iyo Cabdicasiis Lafta Gareen, waxay ku haminayaan inay siyaasadda dalka sanadaha soo socda ku lug yeeshaan oo aan marlaba laga bixin. Dhibaatooyinkii waa abuuray muddadii uu kaligii taliya inuu Farmaajo dalka xukumayay, xitaa haddii lagu guuldareystay inuu xilka madaxweynaha ku soo bixi waayo kaligii taliya inuu Farmaajo. Xildhibaan Xasan Cabdinuur waa nin cunsuri ah oo aan aaminsaneyn in Soomaalida ay wax wada leedahay, wuxuuna aaminsan yahay aragtida oranaysa kiiga aniga iska leh kaagana kulelihi waana nin gooni u goosad ah oo aan aaminsanayn nidaamka federaalka oo ay Soomaalida maanta ku dhisan tahay. Wuxuuna fikir ahaan qabaa Xasan Cabdinuur inaan waqtigan la joogo loo baahneen hanaanka lagu dhaqmay ee federaalka, beddelkeedana waxa uu aaminsan yahay dowlad dhexe oo awood leh, waana aragtida uu kusoo shabay kaligii taliya inuu Farmaajo. Xildhibaan Xasan Cabdinuur bulshada uu Soomaalida ugu necab yahay oo uu doodihiisa fagaaraha kusoo bandhiga waa beesha Hawiye, wuxuuna inta badan doodihiisa siyaasadeed ku dhisaa in siyaasadda dalka laga ciribtiro beesha Hawiye. Wuxuu kaloo Xasan Cabdinuur si aan gambasho lahayn u aaminsan yahay in hantida ay haystaan Hawiyuhu ay tahay hanti qaran, sidaasi darteedna loo baahan yahay in inta badan aan xooggeena isugu geyno sidii aan uga soo celin lahayn hantida sharci darrada ay ku haysato beesha Hawiye. Waana sida uu qabay dhagarqabe xildhibaan Xasan Cabdinuur, hantidaas oo uu leeyahay qaranka ayaa iska leh waxa ay kaliyihiin shirkadaha isgaarsiinta oo ay maalgashadeen, ganacsato u dhalatay beesha Hawiye, bangiyada gaarka ah oo ay maalgashigu ku samaysteen, beeraha ay hantida badan geliyeen ganacsatada u dhalatay beesha Hawiye ee ku yaala gobollada Shabeelaha Hoose iyo Shabeelaha Dhexe, hantida maguurtada ah oo ay ku camiran tahay magaalada caasimada ah ee Muqdisho iyo wixii la mid ah. Wuxuu xildhibaan Xasan Cabdinuur aaminsan yahay in Hawiyuhu wuxuu ku haystaa hantidan faraha badan markii dalka ka saareen kaligii taliyihii dalka laga eryay Maxamed Siyaad Barre 26-kii Janaayo sanadii 1919-kii. Fikirkaasna waxaa si wanaagsan usoo geliyay kuna qanciyay kaligii taliyaha arxanka daran ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dhagarqabe Cabdicasiis Lafta Gareen oo ay isku beelka soo wada jeedaan. Xildhibaan Xasan Cabdinuur waxa uu si weyn u aaminsan yahay in aan marnaba maqaamkeeda lasoo hadal qaadin magaalada Muqdisho inta ay beesha Hawiye deegaan ahaan ku xoogan tahay. Wuxuu kaloo wacad ku maray in haddii uu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya inuu samarnaba aqbali doonin xeer ama sharci xuquuq siinaya magaalada Muqdisho, si gaar ahan waxa uu inta badan doodiisa ku dhisaa in shaqada ugu horreysa ee laga qabto Muqdisho ay tahay in maamulkeeda laga wareejiyo beesha Hawiye, marka laga wareejiyana loo qeybiyo qabiilada kale ee Soomaalida iyadoo inteeda badan la siinayo isbahaysiga uu ku dhuumanayo ee digil imrifle. Ileen waxa uu si fiican u ogyahay in xildhibaan Xasan Cabdinuur uu asal ahaan kasoo jeeda beesha Mareykan. Haddaba tala soo jeedin ku socota baarlamaanka 11-aad ee federaalka Soomaaliya, mudanayaal iyo marwooyin, anagoo ah shacabka Soomaaliyeed ee jecel inay Soomaaliya noqoto qaran awood leh kuna dhaqma nidaamka federaalka oo ay Soomaalidu ku heshiisay, anagoo garowsan kana feejigan inuu mar kale saameyn siyaasadeed ku yeesho dalkeena, nidaamkii musuqmaasuqa, nin jecleysiga iyo kaligii talisnimada ee uu hogaamiyaha u ahaa kaligii taliyaha arxanka daran ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wixii la mid ah, anagoo ka dheregsan in maanta ummadda Soomaaliyeed si wanaagsan u ogtahay waxyeeladii uu dalkeena iyo dadkeenaba u geystay nidaamkii faasidka fidna ka taliska ahaa iyo inuu Farmaajo. Waxaana baarlamaanka 11-aad kula talineynaa xildhibaanada sharafta leh inaan hogaaminta baarlamaanka federaalka Soomaaliya loo dooran xildhibaan Xasan Cabdinuur Cabdi oo ah mas-uul aan u qalmin hogaaminta baarlamaanka 11-aad. Ninkani wuxuu halis ku yahay jiritaanka dowladnimadeena, sidaasi darteedna waxaan codsigeena kusoo gudbinaynaa mudanayaal xildhibaanada sharafta leh noo soo doorta mas-uul xilkas ah, qaadi kara mas-uuliyadda maqaamkeedu sareeya ee ummadda Soomaaliyeed ugu fadhido, inay u hesho hoggaankii guddoominteeda qaadi lahaa kuna hogaamin lahaa. Waxaan alle idinkaga baryaynaa inuu idinku toosiyo guddoonka wanaagsan ee maanta dalka iyo dadkaba ka samata bixin kara dhibaatooyinka ku gadaaman dowladdeena. Dhibaatooyinkaas oo intooda badan faraha ka sii baxeen markii uu dalka madaxweyne ku noqday kaligii taliya inuu Farmaajo, dalkiina uu ku riday god dheer way adkaan doonto in muddo dheer laga soo saaro. Xildhibaanada Soomaaliyeed waxaan kaloo idinkugu duceynaynaa inuu alle idinku toosiyo madaxweyne xilkas ah, wadani ah, ahlu diina,
runtana ehel u ah wax tilmaami kara oo duriskana ku fiican dalka iyo dadkeennaba isku wadi kara, isla markaana ah hogaamiyihii naga saari lahaa, isla markaana daweyn lahaa dhibaatadii aan muddada dheer ku soo jirnay, kana saari lahaa dhibaatada dhinacyada badan leh ee dalkeenna ula daalaa dhacayo, waxaana dareenkeenna ku soo koobaynaa talada wanaagsan Allah idinku toosiyo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa wareegto uu soo saaray sharci darro ku tilmaamay doorashada ka socota magaalada Ceelwaaq iyo doorashada kale ee xubno ka tirsan gudiga doorashada ay ka bilaabeen magaalada Garbahaarey. Qoraal dheer oo uu soo dhigay bogga Facebook ee ku leedahay Fila Soomaaliya ayaa u qornaa sida tan. Wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa lagu sheegay in doorashooyinka isbarbar socda ee Garbahaarey iyo Ceelwaaq ay yihiin kuwa sharci darro ah oo baalmarsan sharciga jihaynta doorashooyinka dadban, kaasoo ay ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wareegtadan oo lagu socodsiiyey madasha wada tashiga qaran iyo guddoomiyaha ku meel gaarka ah ee golaha shacabka ayaa lagu faray in la xushmeeyo heshiiskii 17 Sebtembar 2020 iyo habraacyadii kulli faaqnaa waayay xubnaha madasha wada tashiga qaran kala saxiixdeen 17 Oktoobar 2020 iyo 27 May 2020. Qof lagu soo doortay hanaan khilaafsan heshiisada doorashooyinka iyo xeerka lambar 30 ma yeelan karo xuquuq la mid ah xildhibaanada lagu soo doortay hab waafaqsan heshiiska 17 Sebtembar 2020. Sidaasi darteed kama qayb qaadan kara doorashooyinka guddoonka iyo tan madaxweynaha, iyadoo aan la helin heshiis ay wadar ogol u gaareen madasha wada tashiga qaranka si waafaqsan heshiiska 17 Sebtembar, ama uusan soo saarin baarlamaanka 11-aad sharci wax ka bedelaya xeerka baarlamaanka 2 aqal, kaasoo ay horey u ansixiyeen, ayaa lagu yiri wareegtada madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in wax ka bedelka heshiiska 17 Sebtembar iyo habraacyada kulli faaqnaa ay u baahan yihiin heshiis siyaasadeed oo ay dib ugu wada xajoodaan xubnaha madasha wada tashiga qaranka, isagoo faray inay si degdeg isugu yimaadaan si xal dhammaystiran loogu gaaro kuraasta 16-ka ee ku asteysan magaalada Garbahaarey. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa adkeeyey in la sii dardargeliyo doorashooyinka loo madlan yahay ee guddoonka labada aqal iyo doorashada madaxweynaha sida ugu dhaqsiyaha badan. Guddoomiye, waxaa faahfaahin kooban naga siisa maalinkii saddexaad diiwaangelinta musharaxiinta guddoonka golaha shacabka iyo sida ay wax u socdaan. Bismillaahi Raxmaani Raxiim, waa mahadsan tahay. Maanta waa maalinta saddexaad oo diiwaangelinta. Ilaa hadda waxaan diiwaan gelinay 25 murashax oo u tartamayo guddoomiyaha golaha shacabka, ku-xigeenka koowaad iyo ku-xigeenka labaad. Waxaan rajaynaynaa birrita oo jimco ah, inkastoon gelinka dambe aan shaqayn doono, inaan soo gabagabayno maalinta sabdiga ahna ay noqoto hadal jeedintii murashaxiinta. Waxaan rabnaa doorasho hufan, ka fog musuqmaasuq. Waxaa jira, waa ogtahay, guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaan rabnaa inaysan meeshan golaha uusan noqon golo lacago lagu bixiyo iyo musuqmaasuq ay ka dhex bilaabato. Marka doorasho hufan, qofka murashaxa ah uu ku qanciyo qofka dooranaya sababta loo dooranayo ayaan rabnaa inay meeshan ka dhacdo. Hadal jeedin iyo fursado ay xildhibaanada kale kula hadlaanna waa leeyihiin, laakiin doorashooyinkii horey u dhici jiray oo lacagaha la bixin jiray oo musuqa uu aad u badnaa, waxay arintaas ay wiiqaysaa oo ay dhibaato ku tahay dowladnimada. Marka waxaan rabnaa geedi socodka dowladnimada in la adkeeyo, la xoojiyo. Doorashadana waxay aasaas u tahay arrinkaas geedi socodka lagu dhisay dowladda. Marka insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in maalinta birta ahna aan soo gabagabayno diiwaangelinta. Labada maalmood oo ku xigtan ay noqdaan labadii maalmood oo hadal jeedinta. Waxaan ka codsanaynaa murashaxiinta iyo xildhibaanada intaba u codeynaayo, codeyn doono dabcan, in yacni doorashadaasi ay noqoto doorasho hufan, laga fogaado wax walba oo caqabad ku ah dowladnimada. Marka intaasaan rabaa inuu kusoo gabagabeeyo guddigan, waan isla qaadanay arrinkaas, yacni inay noqoto doorasho hufan oo integrity leh, oo yacni wax haba yaraatee qaladaada aan lahayn inay meeshan ay ka dhacdo. Wa mahadsantahay.